munaasibadda sida heerkii sare la soo qaban qaabiyay isla markaana u reebanayd maamuska dhalinyarada iftiiminta burco oo kaalin la hadlay ka qaatay sidii shaariicida halbowlaha ee magaalada burco oo hore u ahaa qaar madow waxayna ku guuleysteen in lagu xidho laambado fiican oo iftiinkooda qurux bilinaysiiyey horumarka magaalada burco waxaana munaasibaddan si wada jira iskaga kaashaday tababare cabdiweli maxamed cilmi iyo ururka horumarinta hablaha burco waxaana ugu horreyntii halkaasi hadda la kala duwanaa iskaga daawo maray guddoomiyaha ururka horumarinta hablaha burco marwo hodan cismaan maxamed iyo tababare cabdiweli maxamed cilmi oo si wada jira ugu bogaadiyay dhallinyarada iftiiminta magaalada burco kaalinta lexale ee ka qayb qaateen horumarka gobolkooda iyo tan guud ee dalka somalilandba shambilan maasha allah caawa casha sharaftan mas-uuliyadeed iyo abaabulkeeda lahaa tababare cabdiweli sidoo kale annaguna aan ku taageernay waxaan u qabanay walaalaheena iftiiminta burco inamada maasha allah gobolka u kacay ee magaaladii leersiiyey waxaan idin leeyahay sida ay magaalada u iftiimiseen ilaahay qalbiyadiinana idinkana ha u iftiimiyo qabrigiinana maalintay tiina noqoto ha u iftiimiyo insha allah laakiin waxaan ku koobayaa walaaleen waxaan idin leeyahay ahaada sidaa u ku bilowdeen anuguna mar walba waxaan idinku garab taaganay inay isu haysataan sidaa hawsha ku bilowdeen inay yurintinimadiinna iyo idinka dhexdiinu adkaato inaana idin u joojin dadka dhinaca xun wax ka eega ee aan la jaanqaataan dadka positive tingarka ama dhinac wanaagsan wax ka eega ee idinku garab taagan hawshan inay xitaa isku dayi karaan baa jira dad iyagu awood waayey dadka awoodda waaley waxaa la yidhaha dadka ku shaqaysta hawsha aynu mar walba ognahay sida qabaa'ilka oo kale waa qof awood waayey qofkaasu idinku si awood baa hesheen annagana waddaana tusteen insha allah taasaanu annaguna ku guda jirnaa qaadaynaa idinkuna sidaa marka hore u midowdeen miduu ahaada waxaan caawa idin leeyahay aada iyo aad baan anugu ugu faraxsanahay inaan madashan ku kulanno inaan garabkiina istaagno habla horumarin ahaana waxaan ka mas-uulahay wax kastoo qabanaysaan inaanu hiil iyo hooba idin garab taaganay naguna xisaabtantaan insha allah waxaa la yidhi waxaa u horreeya la qabtaa waxa weeye dalleer kulashay imika haddiinu halkan iska baktiyno korontadan de waxba arki mayno magaalada burco gobolka tubdheer koronto u shideen koronto marka la shidana waxaa lagu yaqaanaa in wax lagu arko waxaa aragteen oo annagana tusteen idinkuna indhihiina ku arki doontaan waxyaaba fara badan oo markii hore ay de leerlaantaas inaga maxay tay aynaanu arkayn naga qarsoomisay dee waxyaabaha ayna tusteen waxaa la doonayaan dhammaystirno waxaan jeclaan lahaa kulli saale cafaa dee gabay qiimo badan oo uu ka tiriyey baa jirta oo uu inoogu tilmaamayo meel kastoo qabya iyo meel kastoo wax ka qabalayo siday u kala horreeyaan iyo nidaamkeed iyo qof walba halka kaga beegan marka inaynu sheekada qaybsanno shaqada oo aynu dhammaanteen iskarab taagno oo dhallinyaradeena kalena ku barbaarinno inay innaga inagu daydaan ayaan doonayaa sidoo kale waxaan doonayaa inaynu maanta oo keliya maanta limaaha lama joogo waa la dhimanayaa dhammaanteenba inaynu iska reebno ansaaro jire iska reebno oo mid masaaj dhisa iyo mid maxay tahay iskuulla dhisa iyo mid maxay tahay maktabada meeladii ka taga inaynu yeelanno oo dad dadku ku daydaan 200 sano kadib insha allah bismillahi kariim magaceenu siino aladan doonayaa waana taanu taaganahay ka cabdiweli ahaan anugu waxaan diyaar u ahay in aan caruurta soomaaliya iska daya caruurta afrika oo dhan aan uga tago dhaxal weyn idinkana waxaan jeclay inaan saasi leeg noqotaan waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwanaa kuwaasi oo bogaadiyay dhallinyarada iftiiminta burco marka labaadna waxaan mahadcelinayaa tababare cabdiweli maxamed cilmi iyo tiimka u kaashanaya hablaha horumarinta burco oo maanta munaasabad casha sharafa oo dhiirigelina u sameeyey dhallinyaradii kacdo gadooday ee ka gadooday fadhiidka degmada iyo gobolka ku yimi ee bilowday barnaamijkii iftiiminta ayaan aad ugu mahadcelinayaa bulshada gobolka tigdheer waxaan kula dardaa bal wixii laynoo sameeyey in aynu horta ilaashanno oo aynu hareereha iska taagno oo birtii iyo qashaafadii iyo laydhkii iyo waayarkii waqtigooda ay u horeen ee lacagtooda geliyeen ee dadaalka iyo juhdigooda geliyeen ay bal aynu ilaalino marka labaadna inaynu u mahadnaqno oo aynu soo dhoweyno oo dadka ka maamuusno oo ka sharafno ayaa loo baahan yahay ayagana kelmad baan odhanayaa kulli wax wanaagsan baa qabateen walaalayaal waa dadaasheen ilaahay khayr badan haydi siiyo waxaa idin tiim dad yar ka kooban waxaa keentay fikrad togan oo ku salaysan horumarka dadkii idinla qaatay ayuuman ka mid ahaa waad ka dhabayseen si fiican baa tusaale u samayseen markii hore markii dambena waa ka dhabayseen oo wixii waa qabateen ilaahay subxaana watacaala miisaanka darajada xasanaadka idinku daro farxadna iyo dhiirigelin iyo wanaag iyo sharafna way noo tahay inaan maxay hatay u garanno inamadeeda amna walaaladay reer burco siday gobolka togdheer ee sumcaddiisa iyo karaamadiisa u soo saareen run ahaantii gobolkeena waad arkayseen siduu ahaa maalintii aada barnaamijka bilaabayseen ilaa qisadii aad ku bilowdeen barnaamijkan hayay
امتحانها سيدي أتصاب لودين وانهي انتبع إلى هبين كقولي فكر كان إن وده كل كوده كاردين نمحيتير إن عبد الله حكير دواجي بلا رفلة بلا رفلة حلقة يا وقت حكرنا يا تتكي خرة لكن شيء كان تنب يا تت كان تنب كرن مايا لكن مر كيم كسكرية محادي خالد يوم مختار للشيء هو dali yaradan dambe iyo jiilkan dambe way garanayaan marka la raago gobolka Togdheer iyo Saw iftiimiye ay noqon karaan maana dowlad waxa la xusay UFO wadaniyadii reer Soomaaliland oo taariikhdeena ku dhigsan anoo waxaan aaminsanahay reer Togdheer inay sameystaan maalin ay xusaan iftiiminta bro waxyaabaha sadaqooyinka aan dhamaan bay ka mid tahay inaad ummadaada wax guud oo caam ah aad u sameyso waxyaabaha iftiiminta imkaan orkan sidoo toobro soo qaatay waxba iftiimiyaan waxyaabaha iftiiminaya waxa ka mid ah inagu waxaanu arkaynaa deynaynu wax ku arko dawladda hoose subaxii maalin walba wax dhibaato ka dhici jirta inay qaado qashinka waayo habeenkii ba iyadoo mugdi la soo gudbi jiray wadooyinka la dhigay jiray dadkayna lama garanayn laakiin imika habeenkii qofka si walwaalay uska gawal arkaya sagoo taa ka cararaya ayuu markaa joojiyaa subaxii dhaq qashinkii ku bixi jiray in gaadiid badan lagu guraa wiyaraada sidoo walaalahay sheegeen waariyo de qofka indhaala qofka xanuunsanaya qofka kale tamarta daran ee maalin war hata xayawaanka yar ee habeenkii madawga lagu dilay ku badbaaday iftiinka ajal bad keenaysan oo mid aad aakhira shaqaysateen walaalayaan waxaad leenahay gabadhii munaasabadaasi waxa halkaasii hadalkooda ka soo jeediyay Mukhtar oo ka mid ahaa dhalinyarada fulisay barnaamijka iftiiminta burco aanu qabanno haddana waxa weeyaan demarka lagu maamuso ee yaani lagu sharfo inaad adiguna ka mahadcelisaa waxa weeyaan waa wax waajib ah oo yaala runtii aad baan idin ka mahadcelinayaa arintan quruxda badan ee aad noo sameysaan waxa kale oo aan ogahay qofka hoggaamiyaha ama leaderka waxa weeyaan looma raxleeyo looma guul wadeeyo amaanta laguma badiyo taas bedelkeeda waxa weeyaan waa qof mar walba la caayo qof la cambaareeyo haddana ilaa yoolka intuu halka uu doonayo ka gaaro waxa weeyaan aan joogsan intuu meesha doonayo iyo isbedelku togan uu doonayo uu gaaro mooyaan runtii hodan waa gudoomiye hablaha horumarinta gobolka Togdheer runtii aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee hablaha isugu keentay inta iyo in ka badanna inay dhaqaajiso waxa weeyaan garabkeedana waa taaganahay iyadana waa ku dhiirigelinaynaa haddana sidaas ay tahay anagu mahadcelinno baan u kacnay wad mahadsan tihiin kun jeer waan idin mahadcelinaynaa sida qurux badan ay noo maamusteen Allah idin maamuso inta iyo ka badanna dhamaanteen diyaar baa la inooga wada yahay hadii aan ku soo kabagabeeyo in yaro kamida shidaalkan isticmaali jiray waxay ahayd in yaro baan sidii burca ku jirtay oo ahayd ma karo kala durugsanaan nacayb durxumiyo xanuun dadkaygana kala dilo anigu daandaan ma geeyo runtii waxaan jeclaan lahaa in gudahaanba Soomaaliland oo dhabi iyo goboladeenba ay sameeyaan yaani wax dadka horumar u ah yaani ay sameeyaan wax lagu dhirin karo laakiin sala iska daayo waxyaalaha yar ee minorka meelahan dhow laga eegayo gabagabadu waxa halkaasii shahaadooyin kala duwan oo lagu maamusay xubnihi kala duwana ee ku jiray barnaamijka iftiiminta burco ayaa halkaasii waxa ku gudoonsiiyay tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo Hodan Cismaan oo ah gudoomiyaha ururka horumarinta hablaha burco waa Cabdirsaakaranto wararka magaalada burco